السلام عليكم ورحمة الله وحان هاي محمد عمر شيخ كان مدها جري وسارة دي ورفافينتا ايو هنونيتي ددوينها اي دولة دي ملتاريقة هاي دي صوماليا وحان هل كان شقادة وقت قاسي وحان قلي كن ايا سقال بقول تدوبات تانية اللحدي وحان شقادة مرنا لوضا قوري سلام مالينا لوضا قوري وريي هوري بي بي سي دهر بيسي وجوغ احمد سيد عيقى ايام مالي تانا لوضا قوري وحان ليقو بلابي شقادة عنها وكالة ورقة صونا قايب تموني تريكا ليلة ايا كبلا بشقادة تضبية طلاتا كيو حلي بدلي قول كجدو قال هندق مدى قرب هاري والمدلة بصنا يبالي تشوغي سيديتا كيو حال متقي وحبرشان كيالي دالك جربل كدولة دي صوماليا هل كاسو ان مدسنا دا كسو قاتي دبديتو سيديتا كي ايا الوي سيديتا كي اكوي سيديتا كي مدى كدبكو صولابتي waxaan markaa noqday madaxa wararka dibadda ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed oo markaa agaasimo ka ahaa nin loo yiraahdo nin loo oran jiray ama la yiraahdo magar kara meel ku dambeeyay Saciid Maxamuud Haaji oo loo yaqaan Saciid Soona wuxuu ka soo jeeday magaalada Gaalkacyo beesha Sacad buu ahaa waxa kale ku xigeen u ahaa يونس علي نور ورياشي اوغو عن سنة بي بي سي دا اها الله نحرستي بري دويد دي سنة كورا دنتي وحا وزارة دا مركاسي غير تاسي ايان كشقيني قلب هاري مركان لوري ستاكي عن ورر قيبت ورر كدبادة عن نقضي افري ستاكي بادل كادنة ديبو قبحاي انو قد تكي وطمدا دبادة اما عربتا ديبو قلابتاي هلقاسون تكي وطا كعراق ايان شوقي udaa sanad sidii statenki ayaa ku soo noqday dalka hadana isagoo dalku aad u qasab markaa oo xaaladiisu xun tahay dagaal soo yar ka bilaabmin waxaan ku biiray markaasii halkii mar labaad ayaa wasaaradda warfaafinta galay waxaan noqday wasiir waxaan ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta shaqaalaha waaxda idaacadda oo markaagaasi ma ka ahaan nin loo oran jiray alaab naxariistay maxamed aadan xirsi teera uu ka haajiray agaasimo ka ahaa waxaan ahaa faalqore iyo barnaamij ku saabsan warshadaha ama horumarinta ayaan xitaa sii dayn jiray oo idaacadda ka siin jiray ilaa laga gaarayay 1991 waxaan doonayaa halkan inaad idinka cadeeyo wixii aan ku ogaa nin baryahan dambe baraha bulshada lagu hadalhayo oo la yiraahdo Taakeeye ama Sufyaan ama magac kale magacyada farxaasle iyo noocaas oo kale aan ku arko markii ay ciidamada USA soo galeen Muqdisho waxa qolo waliba ay qabsatay hay'ad ama wasaarad qaar ma qabsaday wasaaradda warfaafinta u badnaa goboladan gobolada dhexe ka yimi ama beesha Hawlgudur u badnaa wasaaradda isgaarsiinta qaar ma qabsaday baarlamaanka waxa qabsaday qolo kale sidaas ayaa markii aan meeshii joognay saar u joognay meeshii nalagu dul qabsaday ciidankii dawladdana uu ka baxay siyaad barana wadanka markii uu ka baxay dabadeed waxa halka ka dhacay waxyaabo aad u far badan oo ku saabsan ninkaasi ninkani waxa uu ka mid ahaa Taakeeye leedahay ciidamo nin dhalinyaro aad u da'yar buu ahaa wuxuu ka tirsanaa ciidanka ID ama USC-da waxaanu had iyo jeer wuxuu ahaa nin aad uga duwan askarta kale waayo ciidamadii dowladda siyaad barreeyagu dibadda kamay soo wareegi jirin may soo geli jirin studiyaasha may soo geli jirin ninkan qoriga intuu qaato in studiyaha la soo geliyo markaa adoo warkii akhriya ayuu kula soo fadhiisanaya kii qorisita Taakeeye marka waxaan ka shikiyaa haddaan ilaahdo USC SNA iyo USC bay kala ahaayeen haddaan khaldamo oo aan ilaahdo USC oo siyaad barra ama USC oo jeneral ID aan kala garan waayo marka isku kay khaldamo bilo kugu dhufay darteed baan horta halka uga shikisana Taakeeye waxa uu markii dambe sameeyay askartii kale ee meesha la joogtay intuu iska baxay ayuu wariyashii iska raacay soo qorisita taa kaga duwan horta askarta taas ay ahayd waxa wasaaradda faafinta markaa ila joogo reer boorama ah oo dii loorin jiray Allahu naxariistay Xasan aya boqorre oo adeerkay ahaa oo wararka general ID ama USC-da u turjumi jiray ingiriisiga soo saari jiray bulletin loorin jiray soora ay lahayd oo wararka ingiriisiga lagu qoro Xasan aya boqorre loorin jiray waxa
waxa kale oo ila joogay nin Allah u naxariistay barxal cawaal leeyahay isaguna reeboorama aha oo markii dambe dhowriyood ee 2017kii meelaha ku dhintay weerar lagu qaaday mid ka mid ah idaacadihii Muqdisho FM ta aha lagu qaaday marka sheekada ninkan waxaan ku soo wardu wajiga ahaan waan garanayay waxa uu wariyashan beesha lagu laayay dhamaantoodna nin lay nin kaliya mooyaane abuu kar layda mooyaane waa wadaaqaani hadday tahay sheedanteena ninka layday ka hadlayay isla arrinkan waan dhamaantood waa abuu karkaas uun baan aad sii garanayn maalin maalmaha bishii markii ciidankii iyo isidu meesha ay soo galeen ninkan uu meesha wasiirkii la keenay gacma dheere ee wafaafintay uu horreeyay dowladda US da ninkana uu yimid muddo aan la shaqaynaynay dhaqdhaqaaqiisii aan arkay wuxuu maalin weydiiyey qoladayda qolada hoos bii weydiiyey waxaan ku yidhi isaaq baan ahay waa nin walba weydiinay sababtan isaaq weyna waxay ahayd waxaa jiray dareen ama ay ka tirsanayeen beelaha US du in urur la magac mucaarad ahaa oo loo oran jiray SDA oo uu hoggaamin jiraa loo naxariistay jaamac Rabiilo Good idaacadda BBC du ay sheegtay inay dagaal ay ugu heelinayaan beelaha daarood ama dowladdii siyaad barre ugu heelinayaan ay gadabuursigu la galeen oo ay u heelinayeen sidaa darteed US ay dagaal la galeen oo US ay ku hor yimaadeen dagaalna Jowhar iyo beledweyne dhexdeed ay kula galeen gudub bay noqotay taasi dad badan oo samaroon oo kasoo safray Muqdisho Jowhar ilaa beledweyne aad loogu dhibay arrinkaasi gudubna ay u qaateen si xun loogu bahdilay ama loogu qaarna ay ku dhinteen sidaas ay ugu kaliftay marka wuu iga tagay ninkii ninkaasi wuu iga tagay taakaya layra haddana maalin magaal meeshana ma joogin waxay saaq layra oo wariyasha meesha joogay ku xidhnaa waxay ahaayeen kuwa inta badan u dhashay koonfurta marka laga reebo aan iyo odaygaas ku hadhnay odayga waxaan ku yiri arrinkii wuxuu yahay maxaa yeelan iska tagna meesha xasan ayuu adeero inaga meesha waxyaal badan baa soo kordhay inaga mar wuxuu dhahay halkan ku dhimanayay boorama ma tagay sidii ayaa dhowr 2000 malaha dhowr 10kii ayuu ku dhintay magaalada Muqdisho ama 2008 waxay mooyaan halkaasoo ciidamada US iyo dawladda US waqtiga jirtay ay ugu sameeyeen aas qaran waana odayga kaliyaatee habaashiisu ay ku taalla ilaa iminka wasaaradda faafinta dhexdeeda laga arki karo reer boorama haddii markaan dib u raacno ninkani dhaqdhaqaaqiisa markaan eegay hawshiisu sidee wax u socdaan markaan eegay waxaan qoriga maba dhigo wuu qoriyaashu daba soconayaa midba meel buu la galayaa midba meel buu istuudiyo buu kula galayaa si adoo warkii akhriya markaasaan gartay in meeshan ninkani wax kale meesha ay kasoo socdaan sidii ayaan maalinta qoladayda ii weydiiyey ayaan shiki badan i galay sidii baan 2019kii bishii labaad dhammaadkeedii bisha saddexaadna ay bilaabanaysay isla 2019kii ayaa kaga soo tegay sidaasaan ku tegay kaga imi oo u galay dalka Kenya aan u baxay marka dadkan uu laayay waxa ka horreeyay nin isaguna dhintay oo loo oran jiray MMJ oo inuu majeerteen ama dhulbahanta mid buu ahaa wuxuu ninkaasi qaabilsanaa kaydka idaacadda ayuu qaabilsanaa MMJ baa loo oranayay wuu ka horreeyay shanta wariye meesha ku dhibatay uba ka horreeyay ninkii ugu horreeyay lagu dilo ahaa meesha isagoo idaacadda kasoo baxayba intaanu meesha ceelgaabta laydhaa intaanu gaarin ninkii garanaya xabar iyo wasaaradda faafinta iyo ceelgaabta intii isku jireen oo la garanaya ayuu halkaa ku dhintay oo halkaasaa lagu dilay marka inta badan ninkaas wax meesha ku dhintay ninkaas ugu horreeyay inta kale way ku xigeen sidaa ayaa ninkani uga shakiyay inuu nin dila ahaa oo nin aan gabbarin ahaa oo nin qorisitay qori uu la wareegayo uu ahaa oo aadna dee u da' yaraa dadkan yaraanta qoriga ku qaatay uu ahaa dowladda US ee maamulkii US da ahaa marka ninkaasi nin wax dili karo ahaa cabsi baa iga gashay sidaa ayaanan u aaminsanahay inuu ninkaasi intaas uu wariyay dili karo